kulantii aan daawadayaal meelay boo aad nagala socotaan kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka qoyska iyo qarniga oo idinkaga yimaada TV-ga Carlson studiyaha uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka qoyska iyo qarniga waxaa idinla socodsiiyaha islamarkaana idin soo saara anigoo ah Cana Maxamed Yare. Haddaba daawadayaal, barnaamijka qoyska iyo qarniga toddobaadkan waxa aynu ku soo qaadan doonaa mowduuc furan oo markaasi aynu kaga hadli doono nolosha Soomaalida ku nool dalka Sweden. Barnaamijka toddobaadkan waxaa iigu marti ah Sheikh Xuseen Faarax Warsame oo ah isagu imaamka masaajidka Al-Nuur ee ku yaala dalkaasi Sweden. Sheikh, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka qoyska iyo qarniga toddobaadkan. Sheikh, waxaan kadib soo dhaweynta barnaamijkayaga waxaan ku weydiinayaa xiriirka Soomaalida ku dhaqan dalka Sweden community-ga. Xiriir intee le'eg ayaa ka dhexeeya maadaama sanadihii ugu dambeeyey ay jireen dilal iyo dhibaatooyin ka dhex taagan Soomaalida gudaheeda? Waa sidee xiriirka community-geena? بسم الله الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين ولا المركه ولا انا وما سنتهي كل حريرك الصوماليدو مساجد الميل والبعيد جوغان اي كجيران وماشي امدو اي ماركتي اي دبده مركي اللي تغي امدو وحا بدبادي ومساجد الميل اللي قبل بادين ايين مركات في رسينا امدي صوماليات ما دام ضد مسلمين وناي مساجد الحرير بدن بيليهين laakiin iyada haddana taasi ay jirto urur badan oo Soomaalida way jiraan waxaan oran karaa ilaa mar raxma la qof alaa una xaristay mar walbana ay la joogaan way jirtaa inaysa maaragtay ay habsanaan ay ka jirto oo dee ummaddu aysa midnimadoodu ay maarkii loo fiiriyo urradooda maarkiina aysa aada u yartaa way jirtaa laakiin insha allah kheyr badan baa jira ummaddu meel way u sii weewa wada joogaano xiriir badan waa ka wada dhexeeya. Marka laga hadlayo wadanka aad ku nooshihiin dalka Sweden, community-geena Soomaalida iyo weliba dowladda hoose ee magaaladaasi, xiriir intee le'eg ayaa iyada idinka dhexeeya? Alxamdulilah, waa run way jiraan xiriir, horta fiican baa ka jira xafiiska dowladda hoose. Xiriirkaas ka gudub waxaa jirta dhowr arrimood oo badanaasiba khaasatan ka Xuseen aan anigu badan aan kala wadan ka wada shaqeyno. Waxaa ka mid ah ilmuhu markii maaragtay ama dhibaatooyin ay la yimaadaan, waxaa kaloo jirta haddii famil Soomaaliyeed ama caruur laga qaato oo inaan anagu maaragtay aanu ka shaqeyno sidii ilmahaas waalidka loogu soo celin lahaa, haddii waalidka la waayana marka loo dhiibi lahaa si dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii loo ilaaliyo, qof Soomaaliyeed maaragtay gacanta loogu geliyo, haddii la waayana qof muslimna sida uu maaragtay sharcigooda ama qawaaniintooda dhigayo in maarkina loo gudbiyo. Marka arrinkaasi wuu jiraa xiriir dhinaca dowladda hoose ah iyo maaragtay iyo masaajidadu waa jiraayo, dee kolay waxay ku xirantahay hadba xiriirkan la yeelanayno sida uu maaragtay arrinku u yahay. Aad baan kuugu mahadcelinayaa Sheikh Xuseen. Mar kale maadaama aad tahay adigu imaamka masjidka Soomaalidu ay isugu timaado dalkaasi, magaranaya magaalada markaasi ay tahay bulshada qaybaheeda kala duwan halka ay masaajidkeenu ku yaallo oo adigu aad si gooniya ula shaqeyn, sidee ugu xiran yihiin masaajidka mise iska warheyn gooni ah ma jirtaa? Alxamdulilah, kolay saan horey u soo wardhigay waa xiriir fiican waa ka dhexeeya bulshada Soomaaliyeed ee masaajidku. Markii dowladanadu ay burburtay, qaranimadanadii annagu aynu burburinay, dad badan ay Soomaaliyeed ay maaragtay ay u qaxeen dunida dacaladiisa kala duwan, ilaa qaaradaha Yurub iyo Ameerika iyo Australia ay aadeen. Allah subxaanahu watacaala shacabkan Soomaaliyeed waana midda uu iyaga ilaahay subxaanahu watacaala ku badbaaday, waa diintooda iyagu ay haysteen. Waxaa dhacday marka in masaajidadu ama culimmadii meelahaas joogay inay maaragtay ay dadkoodii ay daba socdaan, ayna maaragtay sidii diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo wanaagoodii ay maarkin u hagaagi lahaayeen ayay horta masaajidada ay yihiin. Ama midda kale oo ah ku saabsan xiriirka dadku, xiriir fiican baa ka dhexeeya ummadii iyo masaajidkii. Markii ay dhibaatooyin ay yimaadaan oo kala duwan, tusaale ahaan dhalinyaradii ama mashaakil samaysay ama caruurtii oo la qaatay ama ilmihii sida khaasatan dhibaatooyinka ugu dambeeyay muddooyinkan dhacayay oo ku saabsaneed in maaragtay ilmihii aanu anagu aynu dhalnay ay maanta iyaga gacantooda isku laynayaan,
إلا هذانا عن ماركتي حل ماركتي كاملة عن لوسا من يجي. أنت الشركة كده واجسي أو أه إن أنا دليل هذه الصومالية ده يقعد عنده دوس كلنا يعني. أنا محاكاة ترى أنت سمدوين كوجودن بي وحاكو جريو ده دليل ركلا دوين أو صومالية دلك سويدن وحنا الله شايفين أيه بستلين. محاسة وبي محاسة كتير أنت. والله يرتوح أن الله سبحانه وتعالى وضبر إلهي سبحانه وتعالى إنه الله نحرسته. والدينتي ايه كجوري اذن الهي سبحانه وتعالى سمري ايمان الله كسير وارمو جاله او كلي كوالدهان ان دريمي كرو لبك يدي يدباته ده انت اي غران ايسو وان دريمي كرو سببتو اهو حينو سو عاصني شنويل او صوماليه كان وير وله يتبنجر ويهي كان ووين وشان يلا باتنجر ويهي قاب عنك يا الله كل الدرويل شاسي ولش مركو جوه رئيسي والبلد لي والله بدي يكون يشان يتبانكي سلهمين كذا بين ويل كلا يا لدلي والله بكو حب كلا هاين أرنت من تاسكو مسي كو حم حد ولا شيء ده شيخ مركو أتكلم لسه لو بده بينه أسكو حك تويلشة أنا يدلي سداس اللي دلي والله أرنت هرتوا ميد بيلغ بوليس كي يبي أطلع لكن سدا أي معركتي وربحنا هني هلينا متابعين ده كان وحيا ده إلما ولا على معركتي حافظ كوسو وذا كري ومال وذا بجن ده وذا حاين لكن مركو يجي بواحد كلا حاين لا بدنا ولا بقى يبط بيك كلا حاين قيب كم إذا أيا ويل دلي كدمنا يبغى معركتي أرجوش الصمين أيا أي ميد كلا دلي arintina marka ma si ay saasi istaagin hadana kuwa kale iyo kuwa isku jira iyo qaar kale bay iyagana ay lahayeen oo arintu sidii bay ku sii socotay qaar ba ku dhaawacmay qaar ba hadda ma aragtay muxuu ahaa iyaguna ma aragtay isbitaalada ku jira ilaahay inta xanuunsan caafimaad Allah inuu siiyo baan ma aragtay oo baraneena laakiin muhiimadu waxay tahay dib weyn ba horta meeshii ka dhacay oo di wadareen kartaa iyo shan dhalinyaro oo mustaqbal laha oo laga yaabo lacala Allah in maayo maalmaha ka mid ah inay waddankii maaragtay mas-uuliyadiisa ma maaragtay ama ay gacanta kula wareegi lahaayeen baa dhici lahayd marka waa wax laga naxo murugadeeda leh ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu intaas ilaahay noogu ekeysiiyo arrinkaas baa horta arrinka ugu weyn ahaa labada dhaawac bay noqdeen oo mid ba hadda isagu dhaawaciiso inkastoo midna u fududeeyay midka kalena ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay waxooga isagana waa wanaagsan yahay marka waxaan oran karaa waa arrin murugo leh oo khaasatan markii la fiiriyo dadka naga degan maaragtay caasimada Suudaan Stockholm arrin ugu cusub bay ahayd waxa laga yaabaa magaalada Malmo way nagu horeysay iyo Tobor way jirtay xoogaa khaasatan sidoo kale arrin lagu dilay carruur baa lagu dilay laakiin culayska intaan tirada badan oo ah carruur Soomaaliyeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo intaasa meel lagu dilay oo muddo yaroo kale aan kala fogeyn Stockholm bay gaar ku tahay laakiin way jirtay oo jinsiyada kale ku jiray kooxo kale waxba ku jiray marka waa arrin murugadeeda oo haddana khaasatan lagu culus sababtana waddankan ama markii Scandinavianka la wadamada la yiraahdo dhibku waa lagu yaraa wadamada de ingiriiska iyo nuud amerika iyo mareykanka iyo arrimahan horeba u soo mareen laakiin wax lagu cusub ahayd bulshada madda kale waxa ku noqotay arrin maaragtay walwalwali wal bahar leh maxaa loo sameeyay in dhalinyarada Soomaalida ayagu intee laba dhinac noqdaan ay isdilaan maxaa ka iskare kara liira wallahi awwal shay horta shaydaan baa sabab u ah labana waxaan oran karaa de kulay mas'uuliyad caam ah dadka oo dhan khaasatan ama hadayno aan lahayn maaragtay dadka wadaadada ah ama ma aragtay dadka kale oo bulshada ama ma aragtay ama taagan iyo ma aragtay iyo bi'aadina ku noolnahay qayb lagu wada qayb qaadan karo waayo waxay ahayd arrin mas'uuliyaddaasi la wada qaadanayo oo dee kulay iyo ma aragtay dee mas'uuliyad kulay intii waalidiin oo dhan dhamaantood ay wada qaadanayaan bay ahayd laakiin arrin waxay ahayd murugo leh oo ma aragtay dhibkeeda iyo dhibaatadeedana ilaa yoomina hada taagan bay tahay siiba khaasatan aniga ka xusinahan waxaan ma aragtay aan dareemayaa sababtoo ah dhamaantood mid walba oo wiilkaas dhalinyaro ahba qabriga ayaan maaragtay ayaynu geynay mar walbana waxaan oranaynay ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u sheegayna dhalinyarada oo boqolaal markii sugan wariyeysa arrintan ay sii soconin laakiin waxaanu dareemaynaa inay maaragtay arrintan ay sii socoto waan dareemaynaa sidoo kale sheekh waxaa jirta laba wiil oo isla dhalata isku mar la dilay isla waddanka Sweden iyagana maxaad kala socotaa arrintooda kulay way isku wada xiran yihiin arrimahan caruurtan ama dhalinyaradan maaragtay arrin murugo leh sababtoo khaasatan hooyadii wiilkeeda ugu horreeyay oo la dilay oo
ما ركتي مركي لا فيريو ويلكي اسماعيل اورني اوغو هوريي وحنا اوغو دنبيي ابي اوغو دنبيي اسغنا ويلكي سي اسغنا لا ديري مركا واخ اسكو ود خيران بي اهايين وانا دريم كارتا دي دي وانا اسغنا وا بين ورا لبا غريب نقطه سوار سميسا وايل بالو بالو انينيا وا دريم كارتا دي كولاي هويو يا ابو dareemi kara wala kala culays badan yahay wa dareemi kara laba wiil oo mustaqbalkooda ayahooda iyo wanaagooda filayay xanuunka ay leedahay wa dareemi kartaa marka waa arin waxay ahayd kulli sida lagu wada sheegay isku wada xiran ee de kulli booliska nada kulli iyaguna arintooda ay gacantooda ku hayaan waa arin anagu aan dhihi karno maxay ku dhaceen waa arin booliisiyara iyo waa inay iyaga ay u deynaan ee baaritaankooda ay galiin ka hor dagnan mare laakiin markii la isku soo wada duuba habeenkii ugu horeeyay loo ugu dilay labadooda waxa ka dambeeyay labada wiil oo ma aragtay walaalaha Allah u naxariisto wiil kale ayaa ka dambeeyay oo isagana maxamed la yiraahdo ee labana waa ka gadaashooda way dhaawacmeen ee waxa dhan markii waxa loo aanaynaya grupadaas ee iska soo horjeedo dhalinyarada sida kolay ma aragtay bal awalku u badan yahay waa de kolay waxa loo aanaynaya ayaa labaas communityinaas ee degan Stockholm Sweden ee sidee u dareenteen arintaas maxay saameyn idin ku yeelatay horta de kolay saameyn way nagu wada yeelanaysaa de ilma aan wada garanayay oo dhamaantood sidii ka waalidahan ka aabahan aan dareemayay khaasatan de sawiradooda iyo markina wajiyadooda mar walba horistaagan yihiin waan dareemayaa xaaladeeda ka saaman ahaan de Soomaalida meesha deganaana ee murugo weyn bay ku abuurtay ilaa iyo kii ugu horeeyay ilaa iyo kii ugu dambeeyay de dad waxay wada hayeen meel ku mandiqad ku wada noon isna wada yaqaan isku iskuulna dhiganayay waxna cud cabbayay qaarkoodna ay saaxiibo wada ahaayeen bay marka saameyn way ku wadaan waa aad bay noo wadaan marka la eego bulshada kale Swedishka ama ba community-yada kale marka laga reebo Soomaalida ee maxaad saansaana od ka dareenteen ee maadaama Soomaalidii lagu eedeenayo ayaga dhexdeedina isdilayaan ee waliba dadkii dhalinyarada ahaa oo bulshada ugu fiicnaa iska dilayaan oo kale oo dhalinyaradii aad duugaysaan idinkoo dhulsheeyo ku nool sidee ugu arkaan community-yada kale walaahi horta mid horta dilku meel walba uu ka dhici karaa khaasatan walaalo laakiin shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ama Ingiriis ay joogaan ama North America ay joogaan horta waa dad si focus oo markaad fiirisid ama ma aragtay maxuu ahaa media ay gooni ay u taageen de qayb ka midna khaladaadka anagu aanu leenahay arinta taabatay saameyn weyn u yeelatay oo sababtoo ah markii la fiiriyo waxyaalahan dhacaya ama ma aragtay ama magaalooyin kale ama kuwan ka dhacaya saameyn weyn yeelanaysaa iyo way og yihiin de awalba iyagoo de kullay ma aragtay jaaliyadahan ay ma aragtay qaar kood naciib ee Soomaalidu qaban ay jirto oo aan oran karo laba arimood baan ugu weyn oo ma aragtay awl dad muslimiina baan nahay midda labada weyn ku jirtaan waxa ta faraaruqna qayb uu ka yahay umad bulsho ah oo meel aan ma aragtay de kullay ama ma aragtay ama dhinac dawli ama idaari ama arkino ay sayagu ama safaarad ama meel aan lahayn ay og yihiin sababtoo ah wax walba oo dhahorta saameyn baan ku leenahay oo Soomaalidu arintan de kullay way og yihiin oo de kullay markay waxaan dhaceen wax badan bay sheegeen laakiin intooda badan oo ay ku dhaqaaf intii damir leh oo ma aragtay ee bini'aadamnimo leh way dareemayaan dadkan ma aragtay dhimanayo xataa waxa ka mid ah in booliska waxaan u maleynayaa markii labada wiil aan aasaynay oo bini'aadamnimo tusii ma fahantay oo wuxuu dareemayaa wax yar ka aabannimo aan dareemayaa gaal buu ahaa marka bini'aadamnimo meesha ku jirtaa laakiin waxa way culays waa la dareemayaa walaal arrinkaas adigu waxaa tahay imaamkii masjidka oo dadka Soomaalida ama muslimiinta inteeda kale isugu iimaanayaan ee muddooyinkii ugu dambeeyayna sheekh waxaa soo ifbaxay in dhalinyarada ee qasatan dhalinyarada Soomaalida dhalinyaro badan oo kamid ah lagu eedeeyay in ay inta ka tagaan wadamadan ee xagjirada isla dagaalamaan oo kale ee idinka sidee arintaas u dareentaan maadaama aad tihiin masaajidkii ee dhalinyaradii wax ka baranayeen community-ga aad la shaqeysaan oo bulshadii ay ku xiran tahay masaajidka ee sidee u dareentaan mise aragteen eedeymo noocaas oo kale ah mise ka dhacday waddankiina bismillaah horta walaal way jirtaa wayna ka dhacday oo dee waxaan u maleynayaa sanadahan dambe horta wax baxa ma jiraan laakiin sanadihii hore kullay de dhalinyaro lagu dhan lagu qiyaasay 400 bay ilaa konton ayaa ka baxday Soomaalida ay qayb weyn ka yihiin arintaasi kullay
ويتي ما دي ايران بدن او لو سو جيدين ايو دادك بلشادة مسلمين تا تاسينا كل يدي وحانو سميني إن ما ركتي أن أشاهدنا محا حقا محا سحق محي دين تو إيكا قبطا عرن كان دادك وان كبرا رجيني بان يرادين والله شاقي انتي قدام بيسا لكن الحمد لله وحاد أم ليسا إنو سو ما ركتي إنو سو يراتي إنو سو يراتي تاسي ويجرتا waxa kala ka mid ah walidda kala dadka muslimiinta meel bajo culaysku waa wasi jiray wada bixid ah ka dhaafta hadda waxaan u maleynayaa jimcadii tii hadda la soo dhaaftay ma tii ka horeysay dee waxa la socotay deenin intuu baari qaatay oo shacab meel isugu wada jiray aniga goobta la taagnaa meesha ma joogay markaa arkaas dhacay waxaan dareemaynaa قولين كاستا يردي سئية وحي سئية هوله سئية اللو عانيني كدب نوحة مادة إلي ماركتي مسلمين تي أما عليس بضن أي من عسؤوبي مادو إيادو حسبية دا عسوريين تا ماركتي إي حسبها نشونا لسما أي أرين تاسنا دي عليس كدتك مسلمين تا لباتا دي سيسا أي يادنا أي زيادة كلا وكسي نقطي إيه نكس وما لهم سيدا أدران تين أرين تاس وانو دارين لي أودي كل يوان أركينا يودي وحانو أركني قبل الصوماليات وماركتي حجاب كودا قبل أو qaar kood al-aflaga adiga oo leeyahay argagixi xisaatiin waxa jiray inaan kala kulayaan booliska aan u gudbinay dadkana message-ka aan u sheegnay haddana dayada cadawana ugu sheegaya arimo waxa fiican oo statistics-ka oo baaritaan la sameeyo hadii qofkii Soomaaliya oo i maqlaya waxa fiican haduu la kulmo qof ama diintiisa ama xogga dhimeeyaa oo aad bay u wanaagsan tahay in qofkaasi xiriir toos ah uu la yeesho hay'adaha dawliga message-kana waxaan ka sheegnay gabdhahaas oo kale camal oo iyagana arrinkaas lagu yiri argagixisaatiin waanu aragnay waxaa jira inaan kaloo isagana soomaaliya oo isagana maaragtay arrintiisina kulay qayb weyn isagoo ka qaatay inuu doobay hadalladii lagu dhahayay oo nin tagsiga u saarnaa u dhahayay masaajidadan gubaya sababta dhibkii dhacay oo ninkani dhalasho ahaan Uzbekistan buu ahaa wiilkan soomaaliyada tagsiga wadana maxaa ka dhexeeya uu ninkan weydiisanaya waxa ay tahay ninkan inuu soomaali yahay waxa kaloo jirta idaacadaha waanu ka hadalnay waanu sheegnay arrinta la way gaadhay waxaan dhahnay haddii qof arrintaasna waa cadaalad darro haddii qof muslimna uu wax sameeyo waxa dhacda in dadka muslimiinta oo dhan loo caamiyaro waxaan dhahnay arrintaas wax khaldan waaye in maaragtay loo laakiin haddii dadka kale ama ay khaladaad ama khaladaadkaas la mido ama maarkino ama fal argagixisnimo ay sameeyaan iyaga kaliya lagu koobayaa shakhsigaas kaliya taasna idaacadda waa nooga sheegnay oo idaacad badan baa suurishka la wareystay qaar xataa jarmalka ka socda baana wareystay aan arrintana u bayaaninay marka arrinkaas soo qaaday way jirtaa oo diyaarintaasna dhibaatay culays badan bay maaragtay dadkii saameyn ku yeelanaysa waxa xataa dawladda waxay bilowday sidaan aqrinaynay inay sharciyo cusub ay keento marka ninkani muxuu faa'iideeyay oo in la isweydiiyo dib culus buu umadda Soomaaliyeed ama umadda muslimiinta oo dhan ayuu u soo kordhiyay dadka la dilayana markaad fiirisay ayaa goob joog baan ka ahaa waxaan dhici kartay gabadheeda yar oo ma arkin oo toddoba jirka ah iyadoo iskuulkooda waxaa loo kaxeeyay meel ay ku lahaayeen bandhig waxbarasho afar iyo labaatan arday bay ahaayeen afar iyo labaatankaas arday haddii ay maaragtay gabadhaasi ama toban daqiiqo kabacdi imaan lahayd ay maaragtay soo hormari lahayd toban daqiiqo soo hormari lahayd arrintan way la kulmi lahayd ilaa iyo toddobadii barkii bay markii meesha ay ku jirtay waa midan idaacadaha u sheegay bay jaraadiyada marka walaal arrinkaas waa jira dhib baa marka soo kordhaya ninka ka culimo ahaan maadaama dhalinyaradii magaaladii aad masaajid ku lahaydeen joogtay ay dhibaato badan muujinayaan isdilayaan eedeyntan kalena ay dhinac socoto oo dhalinyaradii la iska ilaalinayo marka laga hadlayo islaamka amaba soomaalideennaba oo eedeyn badan ay ka yimaadeen dowladaha aan la noolnahay maxaad wacyigelina oo dhalinyarada u samaysaan wallaahi horta wacyigelinta ugu horeysa oo aan dhalinyarada u samaynato waxa midda ugu horeysa aan rabaa inaan ka sheego inuu waalidaba horta ogsoonaado ilmihiisa saaka mas-uula in caruurta soomaaliyeed aan dhihi lahaa waalidiintu in waqti badan la geliyo sida khaasatan aabayaasha waan oran karo maaragtay ilmuhu haddii ama 12 ay soo gaaraan in uu u baahan yahay qof forabil waxaa la yiraahdo qof maaragtay uu ku daydo oo isagii shabah aaba u baahan in xoog la geliyo in caruurta lagu dadaalo oo laga warhayo dhinaca waxbarashada midda saddexaad in diintooda lagu dadaalo midda afaraad in la fiiriyo saaxiibka uu ilmuhu ay raacayaan oo iyadana qayb ka ah
intaas markii la helo oo annagu aanu sheegayna ama diinta ah de kullay biyadu way furan tahay marka waxa wanaagsan in gacmaha la isqabsado oo qof walba Soomaaliyeena waxaan oran lahaa u sheegi lahaa in ilmahaas ilmo Soomaaliyeen haduu u hagaagana de kull ummada bulshada Soomaaliyeed uu hagaagaysa waalidku isoo kullay de ajirkiisa wanaagiisu leeyahay marka in bulshadu ay iska wada kaashadaan ay garab isiiyaan keenna banaanka taagan oo duurka taagan inuu soo dhaweeyno in ehelladu ay ku bixiyaan dhaqaalo waxaan kula dhigi lahaa oo u sheegi lahaa dadanaano ka faa'iideysanaya wala lacna boo maasan tahay aan oran lahaa war walaalayaalow guriyaha aad ka dhiseysaan ama Hargeysa ama Garoowe ama Beledweyne ama Muqdisho aad ka dhiseysaan guriyahaas lacagtaas carruurta hala kaliye si iyaga mustaqbalkooda berito markii ay wax ugu noqdaan sababtoo ah guriyahaas qof degaya waan u maleynayaa ilaa marxumallahu waa iska yar tahay oo marka arrinkaasna waan ka faa'iideysanaa ma aragtay ilaacada ka faa'iideysanaya abban kugu mahadcelinayaa sheekh marka laga tago dhalinyaradu markay isdilaan qudhoodo marka laga tago inaad isugu timaadaan tacsida iyo dhibaatadii idin ku dhacday marka aan ka hadlayno communityga ku nool dalka Sweden waan ogahay inuu xanuunku si wada jir idin taabanayo marka ay sidan oo kale dhacdo oo dhalinyarada Soomaaliyeed dhexdeeda isdilaan isu imaashaha tacsida marka laga reebo ma jirtaan kulamo kale oo aan isugu timaadaan oo aad uga hadlaysaan dhibaatadan idin ku dhacday iyo si aysan u soo noqon oo dhibaatadan looga hortagi lahaa masaajidkii maadaama uu yahay meesha saldhigga u ah ummad walba islaam ah barakallahu fiika walaal arrin waa arrin caam oo kulay way jirtaa iyo maaragtay saa sheegaysay tacsiid oo dadka Soomaaliyeed waxaan oran karaa waa ummad u baahan qaaid waa ummad u baahan hoggaamiye wanaagsan hadii ay helaan waa ummad isjecel wax walba oo maaragtay iyaga dhexdooda tahay waxa lagu dareemi karaa haddii ay tacsiid ay tahay ama haddii ay aroos tahay waa ummad isku xirano oo dad walaalaha muslimiina waa ummad maaragtay wanaag maaragtay ilaahay waxaan ka baryaynaa inta dhiman ilaahay subxaana allah noo hagaajiyo qurubteena allah isu keeno way jirtaa walaal arrinkaasi in maaragtay kulamo ay yimaadaan laakiin intii la rabay ma la eka sidee loo gaari karaa ayaad is leedahay maxaad uga faa'iideysanaysaa TV oo kalsan adigoo la hadlaya community aad ka timid kulay iyaga kaliya lama hadlayo waxaan la hadlayaa cudurkani meel walba waa ka jira soomaalida ku nooshahay waxaan oran lahaa dadka soomaalida ah war gobol walba ka imow degmo walba ka imow tuulo walba ka imow horta dad walaala oo muslimiina baatiin oo soomaaliyeed dhulalkan aynu maanta aynu joognana qaarkeen waxbay ku barteen qaarkeen jinsiyadahooda haystaan qaarkood maaragtay darajo wanaagsan bay ka gaareen waxaan oran lahaa sida jaaliyaduhu isugu xirin hal isugu xirto ilaah baana alla mooshay wuxuu nagu actasima bixablillaahi jamiica walaa tafaraqu war gacmaha isqabsada oo meel maaragtay kasoo wada jeesta oo ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku wada midooba oo nin walba maslaxadda shakhsiga ah ama uu doonayo ha ka horumariyo maslaxadda caamka ah ay ummaddu ku badbaadi karo haddii taas la helo kajaaliyad soomaaliyeed meel walba aynu joogno horumar la tiigsan karo ayaynu taagannahay caruurtanadii maanta waad arkaysaan way dayacan yihiin daroogadii baa maalin meel walba lagu iibinayaa waxbarashadii kii ficnaaba waxbarashadii waxa waaye ma helayo caawinaad tiro badan mustaqbalkanagu sida noqon doona ilaahay baa og diin bay alla na siiyey marka anoo ka faa'iideysanayo fursadan ana waxaan leeyahay lahaa dadku aynu wada midowno ilaahaynaan isku xirno saan hore u iraahdoona ilmaha guryaha maaragtay aan la degeyn soomaaliya laga dhisayo caruurtaas hala geliyo sababtoo ah qof walba waxa adduunka ugu qiimo badan ugu wanaagsan horta waa diintiisa fadliga alla ku siiyey kadibna waxa ku jirta caruurta ku jirta waxaan kaloo oranayaa waalidiintu meel walba ay joogaan ilmaha loo duceeyo waayo alla wuxuu noo sheegay ina nabiyullaahi ibraahim yihi rabbana hab lana min aswaajina wadhuriyaatina qurrata a'yun waj'alna muttaqiina caruurta ha loo maaragtay ducada ha la badiyo sadaqaadka ha loo bixiyo ilmihii ha lala xiriiro waalidiintu aabayaashana waxaan oran lahaa maaragtay xoog badan hala geliyo siiba khaasatan wiilashu markii ay 12 ay soo gaaraan hala mashquuliyo
meelaha diinta la geeyo meelaha maarka kubadaha lagu ciyaarsiyo hal la geeyo ilaahayna waxa ka bariyayna wadankana in aan istiqraa allah noo siiyo soomaalina ilaahay subxaanahu wa ta'ala qulubtooda allah isu keeno aan sheekh marka aanu ka hadlayno dhibaatooyinkan dhalinyarada soomaaliyeed ee isdilaya aan waxaad moodaa in ay iska leeyihiin dhalinyarada soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin arintan ah inay isgurubaystaan isla markaana iska soo horjeestaan dalkan ingiriiska ay ka dhacdaa maraykan ay ka dhacdaa yurubtan kaloo dhan ay ka dhacdaayo waa taaba arrintii ugu dambeysa sweden ka taagan maxaa sababi kara in dhalinyaradii markii ay madaxa soo qaadaan oo xoog ay yeeshaan oo hawlahooda horey usii qabsan lahaayeen in badan oo ka mida dhalinyaradii yaryareed inay gabaal u laabtaano waxyaaba aan macquul ahayn iibiyaano iyagii ay isdilaan ma lagu eedayn karaa waalidiinta xaggooda inay arrintani ka socoto horta waa midoo khaasatan waalidka soomaaliyeed oo wuxuu jecel yahay maaragtay mid walba inuu ilmihiisu ay meesha ugu wanaagsan ay gaaraan ilaa man raxim allah wuxuu jecel yahay waalidku in wiilkiisu maanta diinta meesha ugu horeysa xaafid alqur'aan u noqdo gabadha ay wanaag noqoto xaafid alqur'aan noqoto gabadha ee cilmiga adduunyada meesha ugu sarreysa ay gaadho wiilku meesha ugu sarreeya uu gaaro markii la fiiriyo waalid walba horta taasuu jecel yahay laakiin mid baa jirta oo ah shaydaanna waa sabab mas-uuliyaddaanna dee waalidkuna qeybbu ku yeelanaya markii la fiiriyo dee nabigu salawaatu llahi wasalaam oo noo sheegay qof walba isaga ayaa mas-uul ku ah racyada loo dhiibay aabuhu iyo hooyadu de kolay waa noqon kartaa qofku in qof ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamay oo dee kolay waxaa laga yaaba caruurtu markii adoo dadaalaysa oo si walba juhd uga bixinaysa ayaa haddana dhinaca kale iyo shaydaanka ay marayaan laakiin taas iyadoo tahay mas-uuliyadda waalidkii baa horta boqolkiiba boqol isaga ayaa iska leh ilaahay isagu saaray maxaa looga baahan yahay waalidkii markii inay sameeyaan waalidku waxaa looga baahan yahay midda aan sheegayo ah horta ducada inay ilaahay baryaan horta ay ilmahooda u duceeyaan waqti walba saan hore u sheegay juhdi badanna la geliyo ilmaha midda ugu muhiimsan oon hadda ayaan hadal ka helmaa waxay tahay mataqaana waa dhinaca waxbarashada waxbarashadu ama maaragtay cunugu haddii iskuulka uu ku fiicnaado way dhici kartaa dee qof shaydaanku qaadsaday waalidkuna dee kolle anagu waalid inaan eedano meesha nagu dhahan lakin waxaan rabnaa caam ahaan waalidka inaanu sheegno arrimaha khaaska waayo waxbarashadu qeyb bay ka tahay oo markaad fiirisid haddii ilmahaad aragtaan inay waxbarashadii ay ku liitaan waa sabab qeyb bay ka tahay inuu cunugii uu ka leexdo dariiqiisana fasalka sagaalaad oo kale camal haddii kolle uma garanaa tobanaad baa laga yaabaa wixii ka tobanaad kale dug sar uu ilmuhu bilaabanayaa inta maxraxalada u dhexaysa haddii cunugu sagaalaadka uusa shahaado fiican ku helin ama ilmihiiba googooyada oo iskuulkii waxbarashada ka liito waalidkaas waxaa la rabaa inuu il khaasa marka uu fiiriyo sidee buu ilmihiisa ku caawin karaa waxbaa jira marka maxaa u diidaya waa inuu horta ogsoonaadaa taas waa mid dhinacii waxaa laga yaabaa ama diintii ama maaragtay ama wanaagii ama kheyrkii hadduu waxbarashada nacana tanna dhinaciisa way maraysaa ama waa noqonaysaa marka insha allah taasna qeyb bay ka tahay waxyaalaha maaragtay sababa in maaragtay muxuu ahaa ilmuhu ay dareeg ka leexdaan waxbarashadaas sabab ah lakiin hadduu cunugu nidaamsan yahay wixiisa dhan dugsigiisana nidaamsan yahay ilaahay wuxuu keenay ka hadli mayno wuxuu alla qadaray laga yaba waalid saas dadaalaya baa laga yaabaa inuu wiilkiisu dhinaca dariiq kale uu maro oo waa arin imtixaama dee ilaahdaaba noosha wixii ah xasiba naas oamanamala yuftanuun waan sheekh marka aan ka gudubno dhinaca waxbarashadoo kale waa arrin muhiima waadna ka dhawaajisay wayna tahay in ay waalidiintu sameeyaan ma dhihi karnaa qaabka koriinada iyo guriga markii la joogo gudaha waxaa kala duwan waddankii aan ka nimid iyo waddamadan aan ku noolnahay oo kale koriinada waxbaa ka qaldan oo cunuga sida loo barbaarinayo iyo sidii ay ahayd in loo barbaariyo si uu ula qabsado waddamadan aan ku noolnahay ayaa kala duwan baarakalaa fiik horta waa run oo dee kolay taasi korinada horta qeyb bay ka tahay bia baynu nimaanay oo dee kolay markaad fiirisid ilmahaagu markii ay iskuulka ka aadaan sideedda subaxnimo waxay kuu imaanayaan afartii galabnimo intaas iskuulkiibaa mucalin u ah waxaa laga yaabaa hal saacna inuu maaragtay ama qado cunayo hal saac wax fiirsanayo saacado ka bacdina waxaa laga yaabaa cunugii inuu saxdaaba dhici ka dhaban marka taas korriinku qeyb bay ka tahay waxaa jirtao kale barnaamijyo dee kolay qofka diintiisana waxbana aan uga imaanin sida hadda kamuunkaas aan hadda aanu degannahay aan u sheegno dowladduna lacag badan ku bixisay oo ah habkii ay isku fahmi lahaayeen waalidka iyo caruurta
qofkuna waxbarasho badan iyo cilmi badan uu ka helayo baa jira markii laga bilaabo cunug markuu 10 sano gaaro ilaa iyo maaragtay 18 ama markii cunugu uu jiro ilaa 3 sano ilaa iyo 10 sano uu gaaray waxa ku barnaamijka barnaamijkaas hay'adda maaragtay dawladda hoose baa haysa waalidiin badanna way ka qayb qaateen oo way sameeyeen marka wuxuu ku tusinayaa sidii adigu ilmahaaga isu fahmaysay meesha aanu ka nimaano ah wiilkaaga dhees inta tag xaggaad sag marka cilmiga in la barto waa cilmi wanaagsan oo diintaadana dhibaato aan ku ahayn adiguna waxaad ka helaysid laakiin in badan oo ka mid a markaad fiirisid dadkii soomaaliyeed fursadahaas kama faa'iidaystaan waxaan arkay dadka ilmaha caruurta laga qaato kale camal qolooyinkaas markaan aniga arintooda aan dhexgelayo aan maaragtay aan rabo inay xal u yimaado iyagoo waxaan idhaahdaa ama arrinkaasi faa'iido idin yahay waa inaad maaragtay wax badan baad ka faa'iidaysaan waa inaad kooshashkaas aad qaadataan kadibna markay soo dhigtaan waxay idhahdaan alxamdulilah wax badan baa noo soo faa'iiday iyagana arrinkoodiina waa u hagaagaa sheekh marka aanu u beernay dhinaca kale oo caruurta yaryar oo dawladda hoose ay qaadato oo kale dalkeena sweden waxaa la sheegaa in caruur badan oo soomaali ah la qaatay weliba caruurta haddii la qaatay sahal aan lagu soo celin oo ay adag tahay in la soo celiyo bal iyada maxaad warbixin naga sii kartaa bismi illah alxamdu lilah sal allah alayh xasan ajmaciin horta waa arrin murugo leh kolay markii loo fiiriyo sweden way ka roon tahay norway norway baan waxaan isleeyahay ilaa 1000 caruur oo soomaaliyeed ba hadda maanta saas gacanta ku maqan waana ka adagtaa markii la fiiriyo sweden laakiin alxamdulilah laba mid baa jirta caruurta aniga ka gacan ahaantayda iyo bifadli illahi subxaana watacaala waxaan u maleynayaa caruur 100 gaaraysa inaanu maaragtay wadahadal aanu la yeelanay maaragtay hay-adaha dawladda hoose meelahaas ka wada shaqeeya iyo waalidkii in qaarna waalidkii loo soo celiyey qaarna maaragtay familo ama qaraabo ama familo muslimiin loo dhiibay aan ka shaqeynay taasi way jirtaa laakiin hadafkanagu ma aha haddii waalidka ama lasoo dacweeyey ama aabaha hooyada lasoo dacweeyey labadooda iyaga annaga dantu waxay noogu jirtaa kale inaan raadin ilmahaas sideeba dhaqankoodii iyo maaragtay muxuu aha mustaqbalkoodii diintoodii akhlaaqoodii kultuurkoodii ayaan annagu raadinaa ama kuwaan hadday dambi galeen iyagii in dhinacii maxkamadii iyo howlahoodii ay sii maraan laakiin hadafka naga guud waxa ay tahay ilmahan sidee lagu badbaadin karaa waalidku khalad walba ha galo khaladku dee nidaamkaas dawliga bay marayaan iyagu laakiin caruurta siday ku noqdaan caruur soomaaliyeed ay kusii joogaan oo kale ha caruurta si ay caruur soomaaliyeed kusii joogaan ama maaragtay ama islaanimadoodii dhaqankooda ay sii haystaan maadaama aada la shaqeysa arrimaha bulshada khaasatan soomaalida iyo dawladda iyo aad la shaqeysa khaasatan caruurta la qaatay iyo aada caawiso waalidiinta intii aada arkaysay sheekh xuseen maxaa ugu badnaa sababaha loo qaatay caruurta baarakallahu fiika waana arrin su-aal fii maxaliha kow waxaa ugu badan in maaragtay dil ama jirdil ka yimaada ilmuhu ay sheeganayaan marka jirdilkaasi dhowr meelood buu ka yimaadaa wuxuu ka imaan karaa xanaanada caruurta wuxuu ka imaan karaa iskuulka wuxuu ka imaan karaa dhakhtarka wuxuu ka imaan karaa qofka dariska ah taasi bay ugu badan tahay oo waxyaalaha qariibka xataa waxaan arkay arrimahaas sharcigoodu dhigaya in qofku soo dao xataa waxaan aragnay in ilaa mar alla u naxariistay oo arrintii ugu cajiibka badneyd waxay mataqaanaa dumar soomaaliyeed intay isdagaaleen haddana arrinkan qodobada maka faa'iideysanaya oo dhahaya heblaayo anagoo kale maaragtay ba ilmaheedcaruurtiiba qaraacday oo dishaay haddana de tii kale iyagana saaxiibada lasii markhaati kacday laakiin allah subxaanah watacaala bifadlilah markaan arrinkii galnay aan arrintaan ogaanay iyo waaqici ilaa iyo booliiskii meel walba aan gaarnay in ilaahay subxaanah watacaala arrintii aan dawladda ka dhaadhicinaan u sheegnay arrintaani waa arrin marka arrimahaasi u badan horta dacwada jirdilka kamid a waxaa kaloo kamid a oo kale mataqaanaa in waalidka lagu soo eedeeyo dhinaca xanaanada caruurta oo ah maaragtay ilmihii daryeelkiisii lama daryeelin iskuulladii ay tegayeen ama maaragtay ama dhinacii dharka ama dhinacii maaragtay cuntada taasina way jirtaa mid kalena way jirtaa iyadana iyada tan saddexaado badanaa dhacda waxay tahay sharcigu dhigayaa labadii waalid oo iyagu intii ay isdileen ama wax isgaarsiiyey ilmana ay meesha joogaan
kadibna maaragtay muxuu ahaa mid kamid ama dhinacii dowladdii maaragtay ama xeerarka booliska la xiriiray dib booliskana markii uu yimaado sharciga waddanka wuxuu dhigayaa maadaama ay dadkan isdilay iyagu ay meeshii ay joogaan oo carruur ay dhex joogaan carruurtu waxay imaanaysaa marka in xafiiskii dowladda hoose ee booliisku ay ku dacweeyaan kadibna la yiraahdo laba dad isdilaya oo dhibaato ama isgaarsiinta ah ahayn kara waxyaalaha lagu hayo financing qaybtaas ay ka mid tahay markaasna dee waxaan raadinaa dad ehl ah ama dad qaraaba ama dad muslimiina iyaguna dee muhiimaduna saan kuu sheegay focuskana waxay tahay dadkan dembiga lagu haysto dee kolay ama looyaradaas ama dadkaasi laakiin aniga waxaa muhiimadu noo tahay caruurtan in dhaqankooda iyo diintoodii la ilaaliyo waxaana ka fakarayna wanaagooda baan maydhahnaa marka aad dowladda la xiriirtaan oo kale oo caruurtaas aada u doodaan si loogu soo celiyo gacanta soomaalida oo kale haddii qofkii markaas ilmaha laga qaatay aysan joogin wax ehel ah oo asaga gacantiisa ka hooseeyo loo dhiibo ma leedihiin dad idiin diyaarsan oo soomaaliyeed oo sida foster caring oo kale amaba loo dhiibo ilmaha walaal horta suudan way ka duwan tahay qofka horta badanaa iyagu markii intaysa markay qaataan waxay u dhiibaan familo maaragtay isuu dhisha kadib baan anagu ka daba tagnaa maadaama arintani arrin ay degdeg ay tahay ee qolooyinkan dowladda hoose ay rabaan inay sida ay tilmaamayaan ilmihii baan badbaadinaynaa kadib baa markaa waxaa imaanaysaa wadahadalkii iyo maaragtay iyo aragtidanadii afkaartanadii aan ka dhaadhicinayna iyagu qaarna way ogolaadaan qaarna ma ogolaadaan laakiin sida aqlabadu tahay waxaan dhahnaa dadkani ha loo dhiibo dad soomaaliyeed inkastoo ay soomaalidu dad diiwaan gashan ay maaragtay ay ku yar yihiin sababtoo ah waxaa keeni kara guriga waxaa la fiirinayaa imisa qof baa ku noola marka anagu familiya tiro badan baanahay alxamdulilah oo markaad fiirisid caruurtii waa badan yihiin marka sababahaasaa keena marka in dad kale la fiiriyo qaraabadii hadduusu badanaa waxaa timaada inay qaraabadu yidhaahdaan dee waddanka markay soo galaan kan habreer imaa magacyo kale ay sheegtaan laakiin taas waxba qiimo male qofkii ehelkii qaraabadiisa ugu dhow ama dhinacii hooyada ah ayaa loo dhiibayaa iyagiibaa marka kuushash bay qaadanayan laakiin hadduu qofku registration ku jiro arrintu way fududaanaysaa addoonkoogu mahad celinayaa sheekh daawadayaal weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka qoyska iyo qarniga oo soo gaaray qeybihiisi dambe waxaan aada uga xumahay caawa inaadna nagala qeyb qaadan karin qadka taleefanka waqtiga oo aada caliil noogu ah iyo sheekha oo ka yimid waddan kale islamarkaana aan rabno inaan uga faa'iidaysano barnaamijkan islamarkaana aanu ka wareysano dhinacyo kala duwan oo ku saabsan dadkeena soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi sweden dib ayaan kuugu soo noqonayaa barnaamijku wuxuu soo gaaray qeybihii dambe iyo gabangabadii marka aanu weli ka hadlayna caruurta yaryar ee la qaato sanadihii ugu dambeeyey marka aan ka hadlay labadii sano ugu dambeysa oo kale ma jiraan caruur tiro caruura oo la taaba karo oo dowladdu qaateen dibna idinkugu soo noqda ama kuwo weli lagu la-ayah oo kale alxamdulillah way jiraan walaalo dee kolay mid baa taalo nidaamkan ilmaha waa nidaam ay dowladahani ay dhigteen waxayna u dhigteen ay leeyihiin ilmihii baan anagu badbaadinaynaa shakwadii ama cabashadii ilmihiina way jirtaa wayna sii jiraysaa intaynan waddankan anaguna joogno maaha brogaraam ama qaanuun annaga khaas noo ah waa qaanuun ay dadkan iyaga ay dhigteen way jirtaa qaar maqan iyo qaar hadda jooga baa jira dee kolay waxaan u maleynayaa arbacadii baan soo baxay intaan eroboorka aan kasoo baxayay baa hooyo kamida hooyooyinka maaragtay arrinkooda lagu jiray baa soo wacday waxaana ka maqan ugaraan ilaa lix caruura ka maqneyd ilahay waxaan ka baryanaa in ilahay subxaana wa tacaala biidni illahi subxaana wa tacaala in ilaahay usoo celiyo baan ilahay subxaana wa tacaala ka baryayna kan ugu yarna uu dee kolay uu naaska nuugayo marka murugadeedana leedahay marka way jiraan qaar baa jira oo iyagana alxamdulilah biidna subxana wa tacaala isla jimcadii aan ku jirnay oo qorshihii iyo ilmihii iyo xooladoodii in aabihii iyo waalidkii iyagana ay message isoo direen oo war farxad leh ay leeyihiin arrintii dacwadii alxamdulilah leegan hoos baa loo dhigay oo arrintii way dhammaatay oo arrinaan ka qeyb galnaba ahayd marka koorsooyinkan ka hadlaya oo ku saabsanaa waxbarashada iyo qaadashadooda ahaa baa u socday oon iyagana hor u sheegay marka labada dhinac waato wax war lagu farxana waa jiraa war laga naxana waa jiraa laakiin muhiimaddu waxa ay tahay saan horay aan idinku sheegay waalidku
dambiga baa lagu soo maarkay inuu oogo laakiin annaga waxaa hadafkan lagu yahay ilmaha yar yar mustaqbalkooda ee aayahooda ma jiraan caruur soomaaliyeed oo dalkaasi Sweden maanta waxaan wax badan kaa weydiinayaa waddanka aada nooga timid ee Sweden ma jiraan caruur soomaaliyeed oo iyagu sidaas caruurtaasi yaroo kale ah oo intay dowladdu qaadatay waana diintoodii looga qaatay in dig dambe aan loogu soo celinayno qoysaskan la siiyey walaal way jiraan oo markaad fiirisid Sweden waa waddan ballaaran qaar badan baa jira maaragtay way jiraan sababtoo ah waxaa laga yaabaa dadka tuulooyinka dhaadheer oo cidlada degan haddii kolay ama aan fursad u heleen in maaragtay jaaliyadaha ay la soo xiriiraan sababtoo ah qaarkood markay lala soo xiriiraan waxay ka heleen maartaqaanaa habkan maaragtay muxuu ahaa mediyada iyo maarkeen oo wararkii baa sii gaaray marka waa wax laga naxo way jiraan qaar badan oo saas maaragtay qaatay qaarkoodna dee kolay markii muddo laga qaatay sidii qaarkood ay maaragtay dhinaca maskaxiyan marka waa arrin murugo leh oo meeshii taalla marka waxaan oran lahaa anoo fursadan ka faa'iidaysanaya sharci baa jira jaaliyadaha soomaaliyeed kolay ilaahay waxaan ka baryayna xaqa allah allahna wada tusiyo laakiin magacyada badan aynu haysano magaalo walbana ka dhisan waxaan oran lahaa haddii aad maqashaan anoo canab raal adoo raalli ah aan rafisana ka faa'iidaysto sharci wuxuu dhigayaa aan oran karaa hooyooyinka ama waalidka haddii markii ilmaha la qaatay bay dowladdu u yeertay telefoon loo soo diray waxaa leeyahay si warbixinta loo sheego waxaan oran lahaa waalidkaas ilmaha laga qaatay yeyse keligood aysa marka ugu horeysa ay tegin waa dad walbahaarsan waa dad murugsan waxaa fiican inaad la xiriirtaan dadka jaaliyadaha magaalooyinka aad ku nooshihiin ama maaragtay masaajidada aad la xiriirtaan ama u sheegtaan qaarkood way qarsadaan markii arrintu ay xumaato oo dee kolay soomaali badanna waan arkay waxaa fiican keligiin ha teginina waalid murugaysan baa tihiin waan dareemi karaa laakiin danta guud oo caruurtaa laga wada hadlayaa sharcigan ayagaa dhistay laakiin dad ha idin raacan ama eheladiina ah ama qaraabadiina ah waxaana ha qarsanina u sheego ha idin raacaano wayna idina geli karaa arrintaasna xaq baad u leedihiin hadday idin yidhaahdaanna idinla gelayo waa inaad u sheegtaan qaanuunku wuxuu dhigayaa qofkan anigu rabo wax sira aan la qarsanayo ma jirto waa qofkii iigu dhowaa markaas baa wanaagsan in qolada la socdan ay yidhaahdaan annaga ayaa caawinayna annaga ayaa maaragtay garab siinayna aad baan kuugu mahad celinayaa su-aasheeda ugu dambeysa arrintan haddii ay ahaan lahayd caruurtan isdilaysa iyo kuwa la qaadanaya iyo kuwa jaalalka ku jira intaba waa caruurteenni soomaaliyeed waxayna saameysay soomaalidii kasoo qaxday dalkooda oo dhan meel walbay adduunka ku nool yihiin kuwa gudahana way dhimanayaanoo waxay raaceen qaar al-shabaab qaar dowladii kuwii soo qaxay oo wadamadan shisheeyaha yimidna waa ujeedaa xaaladooda marka aynu ka hadlayno wadamadan shisheeye oo aynu ku noolnahay maxaad baaqaw u direysaa waalidiinta soomaaliyeed kuwi caruurta qaar waa la qaatay qaarna waa kuwanaa isdilaya maxaad baaqaw ujeedinaysaa adoo uga faa'iidaysanaya wallaahi horta bismi illah alxamdu lilah wasal llahu cala mrasuliin waa mahadsanta walaal kolay baaqaan u diray waxaan soomaali baan u dirayaa war soomaaliya ilaahay u noqda soomaaliya ilaahay dembi dhaaf weydiista waxaan dhacaya waa wax musiiba aynu gacantanadan ku kasbanay allah wuxuu wamaa asaabakum min musiiba fabimaa kasabad aydiikum wayacfuu can kahiir taas waxaan u dirayaa shacabka soomaaliyeed gacmaha ha isqabsadaan wanaagga ha iskala qayb qaataan waalidkana waxaan dhihi lahaa ilaahay subxaanahu watacaala baryadiisa ha la dadaalo oo caruurta ha loo duceeyo oo ilaahay subxaanahu bini aadan lagama quustee caruurta intii la waanin karo intii laga warheyn karo in laga waraniyo xataa haddii aad waalidka ama hooyadu aabaha aysa ku filneyn waxaa fiican maanta adeero abtiyaal baa jira ilmaha ha wiilkaas ama gabadhaas aad xoogaa wax ka shakisaan ama dhibaato jirto eheladii qaraabadii ugu yeera qaarkood intay maqlayaan ha loo sheego ha loo wada yimaado oo ha la tusiyo kalgacayl iyo wanaag iyo xaaladda meeshay tahay taas baan oran lahaa midda labaadna de kolay haddii heykalka dowligana qeyb buu ka yahay oo maanta soomaaliya ka maqan ilaahayna waxaan ka baryaynaa midnimadanadi iyo ilaahay subxaanahu watacaala ummadda soomaaliyeedna qulubtooda allah isu keeno dhibku intuu burburka uu jiro saameyn bay ku yeelanaysaa iyagana dadka naga qurbaha jooga
سيبا خاصة وحمرو غالي ورعروتان مستقبل كود محون غندونا بريتو معنى معنى تكدمي سؤال وصيب بضانيا والا سيدة غيهي مركا إلهي يعني وطابة كينا مركوده الرئيسة تعمهانا نسقب صنو والدينتنا مسؤولية دودة حقاتان بريد إلهينا قدران أبن كوغو مهد علينا يا أنا الشيخ حسين فارح ورسمه او اسوغو اه شيقه اما با امامك مسجد النور اي كويا لدالكاسي سويدن اذا يكوبو مهد علنا يا شيخ ان فرصد اد نسيسي اي قاليق اه اسلا مركانا اد اغلاسو قيب قشي برنامشك قويسك اي قرنقا ان داو ديال تدبات كان انتاس ايان كسو قبن قبين يا برنامشك قويسك اي قرنقا او عاو اي نكو قادنا موضوع لنا يبضن تابنا يا ايضو اني فريكا قدنين ان ارويهي ان روي شيقه انه اغلا قيب قاتو اسلا مركان أنا كهذا أو عاو برنامج كان أنا كهذا الماء وحن في ليا مركل إنه شيكو بوقشكو ما دون ذلك إنجليز كأنا كفا إذا سدون لحق مدي سالم كأ إنت زين كسر جبن جبن ويا داو ذي البرنامج كي جا قوس كي قرنجا هدي أطلع يتصالنا وهي سو أما بعد شعش هاي إن أتقيب كنقطة برنامج كقوس كي قرنجا وحد يجلس وحريري كرتان إيميل كي جا أو أه قوس كي@gmail.com تاني يكون تدينا الدنبه وعن محمد يرويد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.